Soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ee walaaga ku soo gaadhay waxa ahayd wixii gudaheena gudaheenu joogi jiray waad arkaysaayo waraaq ma aha waa buug dhan oo maxaa ahayd Soomaaliland caydeedeyo xumaanteedeyo wixii oo dhan bartaa soo dhigay waa waxa aynu maxaa ahayd imaka saddexdii sanadood ee ugu dambeeyay inuu aad iyo aad xoog u saarnay laba qof oo arooday ay dabeetana ay waxa caynkaasa ay doo soo bilaabaan dee uma baahnin bacad oo kale waraaqahanu waxa weeyaan waraaqo maxaa ahayd xiska wadani taageerayaashoodii ingiriiska joogay ay qoreen waxa ay ku magac dareen British MPs linked to Somaliland waxa weeyaan xildhibaanadii xidhiidh la lahaa Somaliland bal ashkateenya oo maxaa haydeen dowladda laga ashkateenya waad arkaysaayo waraaq ma aha waa buug dhan oo maxaa hayd Somaliland caydeedeyo xumaanteedeyo wixii oo dhan bartaa soo dhigay Soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ee walaaga ku soo gaadhay waxa ahayd wixii gudaheena gudaheenu joogi jiray innaka maxaa ahayd tir gudaheena aan ka maxaa ahayd hadli jirnay hadda ugu farabadan waxa weyn international community ga ino yimaada ee Nairobi fadhida ina loo cawdo liir hadda saasa la nagu dhahay waa la na xirxiray oo aan kana jirto sidaas jirto dacabashadeeni maxaa ahayd loo gudbiyo intaas oo aan baynu ku ahayn in maxaa hayd xisbi walba markuu mucaaradka yahay uu sameeyay la oo de kulmiyaha hadda laga soo bilaabay maxaa hayd waqtiga daahiriyala ilaa alaanka taas waxa hayd mid caadi ah de in aynu maxaa hayd sameeyno oo aana laakiin waxa aan ahayn in dawladda ingiriiska waraaq de buuga dhan inta loo qoro la yiraaho MP-yaashi ama xildhibaanadii Soomaaliland taageerayay hal qabto yaani taageer taas waxa weeyaan falalka aanu ka sugi jirnay xamar iyo dadka cadawga laakiin dad maxaa hayd Soomaalilandsa oo og waxay Soomaaliland soo martay oo og maxay maanta Soomaaliland joogto oo og maxaa hayd samafalka ama in waxa ay dawladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ay siiyaan Soomaaliland ay tahay caawimo gaarsiisan ilaa dadka jooga Boocane ilaa dadka jooga Seyla ilaa dadka jooga maxaa hayd Hawd everywhere erigaabo adigu soolisa caawimada ay gaal ay ina siiyaan maxaa hayd hay'aduhu ama ay Ingiriisku ina siiyaan waxa weeyaan caawimo in Soomaaliland oo dhan ku baahsan waxaanu ka shaqeynaynaa intaas oo dhan waxa ay ahayd in xildhibaanadii aynu maxaa hayd inaga tagay inay dub inoogu soo noqdaan oo dabeetana maxaa hayd Soomaaliland ay taageero wanaagsan oo dad aqoonsigi u dooda aynu helno dad dhaqaale fiican maxaa hayd waddanka soo geliya aynu helno dad dhaqaale maxaa hayd business soo geliya ay keenaan inay baac mushtarka dibadda ama Jarmalka noqdo ama Ingiriiska noqdo ama Mareykanka noqdo uu ku kalsoonaada amniga Soomaaliland ee aynu dhisinay 30 sanadood oo dabeetana ay iyagu ay yimaadaan oo ay baac mushtarkeena ay 50-50 la noqdaan in share oo dabeetana waddankeena uu sidaa uu sii kobco oo uu sii dhismo macdin farabadan baynu haysanaa kalluunkii baynu haysanaayo sibirkii baynu haysanaa oo maxaa haydeen waxaanu haysanaa diamondkii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan inaynu maxaa hayd shidaalkii waxa soo dhin inaynu waddankeena u soo saarno oo inuu deetana dalkeena ku dhisno wadooyin iyo caafimaad iyo maxaa hayd inuu u sameeyno oo dadkeena kolba maxaa hayd tukriga iyo meelaha kale iyo Hindiya u baxay caafimaadka inuu isbitaalo caalamiga aanu halkan uga sameeyno dhalinyaradeenna maxaa hayd jaamacada raadsanaya dabadaha ugu baxaya inay jaamacado wanaagsan oo halkan ay maxaa hayd ku bartaan inay yeeshaan waa waxa aynu maxaa hayd imaka saddexdii sanadood ee ugu dambeeyay inuu aad iyo aad xoog u saarnay dadkii haddana maxaa hayd laba qof oo arooday ay dabeetana ay waxa caynkaasa ay doo soo bilaabaan dee uma baahnin bacad oo kale cadowgii aan dabada ka filayna gudaheenni baa ku jiraaba innakiiba cadow isku noqono maqaar runtii anigu waxaan oran lahaa
ويس أوجيهن تدكي محاح القرآن أنا كنا وان أجن هاي تدكي قرآن تدكي باهين هاي أنا وان أجن هاي سيدا عن وانا كوبكو حلني وحويان محاح تدكي باهين هاي بدو تنا محاح يتوقعه وحنا اللي هي قف اللي بوا إنه صحيحه أو petition أو عمل با لك دقيق سلا صحيحه تتنا اللي راه محاح سومالي لان أقول سجى هلا يسكو هرتاجو أو وقت كان حاضر كاديارو معها محا وح سنتي هلا هرتشوكستو ومحا هيدين ومقالنتو توحس وحوي ام بياشي صاحب كلاها الى يو جافن ويليامز بلاش كتيو اللي يري العك بو قاعتي يو محا حيتين انين محا حيتين او دوتل او قدود يا سومالي لان وحوي ان وفاشل ووح ابا ووح لغي خيوضو ووح محا حيت لغل نحو وين استيلي كرنا كدهني وين سكو افكرن واي كرنا لكن وين سكو ايمن شرني ميس بين وذا فريسن شرني قف ام باتناسولا سيدا سيد متنا اي ديموكراسي جيني اي كو محاحيد عنا قادي جرتي وانا جاي ولاتي نمضا مركز طبا ايوكو مانت اسلايين حدنا اي مق اي هدالة دا كوب شاهي كوب كافي اي كو عبيين بين عان كو اهي لكن انا اينو هيركا اينو قادنو انحمانتا اينو قادنو دهورتو انا جاي الى